iyadoo maalmihii ugu dambeeyey qaar ka mid a warbaahinta somaliland ay baahiyeen warar sheegaya in mulkiilaha maqaaxida caalamiga ah ee kafe berbera qaybteeda magaalada hargeysa uu ka mamnuucay inay gudaha u soo galaan dadka xadidnaanta awoodood leh ama loo yaqaano naafada. Haddaba siciid maxamuud jaamac ayaanu ku booqanay xafiiskiisa si aanu arrintaasi wax uga weydiino. bismi illahi raxmaan raxiim. anigu magacaygu waxaa dhahaa siciid maxamuud jaamac, mulkiilaha baan ahay kafe berbera. warkaasi iminka muddo laba bilood iyo bara ayuu magaalada socday, nagu soo noqnoqonayey oo warbaahinta marna soo geliyay marna ka baxayay. wax allaaliya wax ka jira warkaasi ma jiraan. halkay ka bilaabantay arrintuna waxa weeyaan inaan yaroo dawarsanaya oon hadda jeer iska eri jirnay ayaa noo yimi. hadda wuxuu iska celinaa dadka isagoo keliya maaha, qof wal oo dawarsanayaba waynu celinaa. allah kariim ku nicnaa inaan ka yeeri. waxa weeyaan waa dadka aan runtii aana karin hadalku ee kugu soo noqnoqonaya kugu soo noqnoqonaya. markii waxa wuuri haddeeroo nadaah waan meesha waa meherada iska tag, laakiinse annagu waxaanu diinay jas faqad qofkii tuugsanaya, laakiinse dadka naafada ama caadi ahaado ama lugaha ku socdo ama gacanuhu ku socdo isu dan ahaado qofku waa u fasaxan tahay wax jira oo hadalkaa ka jira oo basely ma jiro. inan kaa yeerna waa dadka dawarsanaya ka mid ahaa dadka dawarsanayana waanu ka mamnuucnay, waa de dadka haddii kale de idima fadhiisan karayso meheradi. wixii intaa ka dambeeyey waxaa ururka naafada iyo sidoo kale hay-adda xuquuqal insaanka madaxa bannaan ee somaliland ay u gudbiyeen maxkamadda sare dacwad ka dhana maqaayadda kafe berbera. haddaba guuleed axmed jaamac dafic ayaan xafiiskiisa ku booqday si aan arrintaasi wax uga weydiiyo. ilmaha yar waxaa lagu takooray naafonimadiisa, waxaana maamulka u diideen sida dadkii goobjooga ah noo cadeeyeen inuu galo meherada wax ka iibsado, diyaaru ahaa inuu wax ka iibsado, una haystay markaa haynteedii oo nala socday u diyaaru ahaa inay meesha wada galaan waxkooda cunaan ayaa loo diiday. runtii waxaana la isku dayay marar badan in arrinka meheradu raalligelin ka bixiso, maadaama ay tahay wax dhaqankana ku xun, dastuurka ee qaanuunka dalka u yaallana kasoo horjeeda, shareecaduna aanay qabinin. marka maamulkii markuu taa ka dhiga adeegay waxaa qasab noqotay marka in maxkamadda la geeyo si ilmahan xaqiisa loogu raadiyo, ganacsatada somaliland laftigoodana la tuso in dalku sharci leeyahay oo aanay dadka ku kala takoori karinin sababtu noocay doonta waa noqotee. cabdiqani waa gaasimaha dalada naafada, waxaanan wax ka weydiiyey sida ay wax u dhaceen. kadib arrintii markay noocaa dhacday anagu xafiis ahaan ka dalad ahaan arrintii waxaanu taraygarinay inaanu ka howlgalno annagoo kaashanayna hay-adaha xuquuqlisanka si markaa aanu u eegno dhinaca sharciga, isla markaan aanu u ilaalino ilmaha iyo xuquuqdiisa, sidoo kalena aanu u ilaalino muwaadinka ganacsada ah ee si uu xaq u leeyahay. markaa labadii dhinac baan nagoo eegeyna. waxaan markaa la xidhnay human rights commissionka oo waxaa jira wiil naafo ah oo ka shaqeeya barta Mukhtar Xasan leedo. wiilkaasoon la hadalay waxaa kaloo la hadalay in la raaqiyo iyaduna runtii ka mid a dadka u dado xuquuqlisaanka gaar ahaan dadka naafada ah oo ka shaqeysa human rights commissionka. annagoo dhammaystiran waanu isa soo raacnay. waxaa kaloo runtii na wehelinayay garyaqaan mubaarig in la ehdo oo human rights centerka ka tirsan. kaloona markaa weydiinay wiilka yar waalidkiis, waxaa noo sheegay aabihiin uu yahay tagsiile, isla markaana uu u yeedhay maalintii koowaad u dabeetana ka cudurdaartay maadaama uu umalaynayay in ilmihiisa yari uu dembi sameeyey. intaas kadib maalintii xigtay markaas iyadana waxaan runtii u ballanay inaan la kulanno mulkiilihii meheradda ganacsiga lahaa. waxaa la kulmay garyaqaan mubaarig iyo mukhtaar ninka leehdo iyo runtii xubin kale. markaa iyagoo la tugay way wareysteen arrinta u sheegay inay dhacday, laakiin si khaldan loo turjumay oo ganacsigiisa iyo la fadeexadayna iyo qaab noocaas ay runtii u kaleem gareeyay arrintii. balse siciid maxamuud jaamac mulkiilaha kafe berbera waxa uu sheegay inaanu waxba kala socon dacwaddaasi, isla markaana waxa uu sheegay inay jiraan dad ku howlan sidai ay sumcadda ganacsigiisa u xumayn lahaayeen. ha dacwaddaas waan sidaa u maqasheen ayaan uga maqalnay warbaahinta. wax allaale wax welina soo gaadhay ma jirto. dadka waxa ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu an tusiibuu qawman bijahala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. yacni iyadoon waxbana lasoo gaadhsiiyen ayaa laleeyay dacwad baa la faray. warta marka miyaanay ahayn in las weydiiyo wax la hubsado sida dadka munadamada naafada noo yimaadeen inay hubsadeen inay dadkan kale ee waxaan dacwadan wadaa inay hubsadaan sumaaha.
warbaahinta la geliyey waxa la yiri waxbay sameeyeen badabada waxaas oo wax la wax ka jira majira meherada la dagaalamaya baa mushariga la dagaalamaya waa dad mutaqaana aan u jeedin runtii xuquuqda insaan ee u jeeda in la dagaalamaan businesska aan wado maqaaxida caalamiga ah ee cafe berbera oo asal ahaan laga leeyahay waddanka talyaaniga ayaa faracyo kala duwan ku leh qaar ka mid ah waddamada dunida maxamed cali saalax iyo warsame rashiid aadeen star tv magaalada hargeysa